bandhigga jaamacadaha waddanka maleeshiya oo muddo 2 maalmood ah socday ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Kulanka bandhigga waxaa soo agaasimay iskuna soo dubariday maamulka shirkadda QETC oo fududeysa adeegyada waxbarashada dalka maleeshiya, waxaana ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoonyahanno iyo marti sharaf kale. intii bandhigga jaamacadaha maleeshiya uu ka socday magaalada Hargeysa, waxaa lagu soo bandhigay caqabadihii ay la kulmi jireen ardayda danaynaya waxbarasho inay u tagaan dalka maleeshiya, balse waxaa nasiib wanaag ah maanta in dhibtaasi ay xal u heshay shirkadda QETC oo door weyn ka qaadatay horumarinta adeegyada waxbarashada ee waddanka maleeshiya. ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay aasaasiyaasha iyo mas-uuliyiinta shirkadda QETC oo ka warramay adeegyada shirkadoodu bixiso iyo faa'iidooyinka uu leeyahay dalka. runtii shirkadda QETC roolkeedu ma aha uun inay arday dirto oo jaamacadda maleeshiya dirto, laakiin waxaan u baahanahay ardayda aynu dirayno ee tegaya waddanka maleeshiya berri ka maalin markay soo qalinjabiyaan inay waddankeena ku soo noqdaan oo ka qayb qaataan horumarka waddanka. dabcan way dhacday arrintaas. iminka alumnaygiinii waddanka ka soo qalinjabiyey maleeshiya qaar badan oo ka midi wasaaradaha hoggaaminayaan oo ka mid yahay wasiirkeenna maalgashiga iyo industrial developmentiga, qaarkood waa member of parliament sida xildhibaan xirsi oo kale oo ka qayb qaadanaya dejintii shuruucda waddankan u baahnaa, dhammaantood skilliskii iyo xirfadii iyo aqoontii ay ka soo heleen waddanka wax ku soo barteen, dabcan waa mid wax weyn ay ugu qaban doonaan waddankooda insha allah. waa guul u soo hoyatay dadkeenna iyo ummaddeenna. mustaqbalkana insha allah annagu shirkad ahaan QETC hami weyn baanu leenahay in ardayda ugu faraha badan ee tegi karta waddanka maleeshiya inay tagto. dowladdeenna kama filayna dabcan iminka inay scholarships dadka ku dirto, waayo weli awooda ma lihin, laakiin doorkaynu qaadan karnaa waxa weeye ciddii iyadu iska bixin karaysa awoodi karaysa inay tagto, inaynu dariiqa u fududayno oo u faasiliteed garayno oo garab galno. shirkadan aasaaskeedu wuxuu ku yimid baahi loo qabay oo in ay la aasaaso runtii waa baahi markaan isku nimi annaga naqabsatay maadaama oo aan wax ka soo baranay waddanka maleeshiya. siyaawada waxaan doonayaa hordhac yar ka sameeyo balbayskan iyo annaga markii aanan shirkadan oo kale aanan la kulmin bal dhibaatadii naqabsatay inaan in yar idinku celiyo. waxay nagu qaadatay annaga maanta waa garanaysaan oo taymka ama waqtigu faa'iidada uu leeyahay waa garanaysaan. anigu maalintii aan iskuulka dhammeeyey iyo maalintan ka baxay waxay igu qaadatay 1 sano inaan kaga baxo Soomaaliland, halkaas sanana waxaan dadaal ugu jiray u tegi lahaa maleeshiya, laakiin maadaama oo aanay jirin cid markaa iga siisa talo oo aanay jirin cid kaloo iga warbixisa waddankaas, waxay igu qaadatay inaan muddada intaa le'eg igu qaadato. sidoo kale markii aan tegay alxamdulillah aan ku guuleystay inaan tago waxay igu qaadatay haddana 1 sano oo kale in aan jaamacad helo, sababtoo ah maan garanaynay anigu halka jooga cid iga siisa warbixin kuliyadaha, maan garanaynay cid iga siisa talo waxaan ku fiicanahay, sidoo kale college aana markaa u baahnayn oo waqti iyo lacag ba iga qaatay dheeraada ayaan halkan kaga baxay. sanad ka bacdi ayaan ku guuleystay inaan jaamacaddii aan u baahnaa aan helo, laakiin maanta nasiib wanaag qodxahaas oo dhan waan dhillay oo maanta QETC waxay u taagan tahay qofkii isaga oo gurigiisii jooga ama waddankiisii jooga in uu ka dhirko warbixintaas oo dhan halka laga siin karo. dhinaca kale, wasiirada wasaaradaha maalgashiga iyo diinta iyo waqaafta iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa dhankooda bogaadiyey soona dhaweeyey doorka ay shirkadda QETC ku leedahay tayeynta waxbarashada iyo fududeynta adeegyada waxbarasho tayo leh. waxaan aad iyo aad u doonayaa inaan u hambalyeeyo una bogaadiyo shaqada ay hayaan dhallinyarada QETC oo aan jecelahay iminka hadda ugu badnaan almost malaa 5 sano 6 sano u dambeysay inay shaqadan gacanta ku hayeen oo ay shaqadan wadeen, una baahan runtii in lagu bogaadiyo. waxaanan aaminsanahay ardaydii ay hageen ama ardaydii ay hoga tusaaleeyeen ee ay waxbarashada maleeshiya wax uga tilmaameen inay halkan joogaan caawa qaarkood iyaga oo waxbarashadii soo dhammaystay, oo run ahaantii wixii ay uga warramayeen maalintii ay dee dalbanayeen jaamacadaha iyaguba soo arkay oo ma garanaysaa sidaan idiin sheegay markhaati ka soo noqday. waana in badan oo dee halkan fadhido ana wajiyadoodu runtii way ii muuqdaan.
waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa aan waxa weeyaan ragga isxilqaamay ee muwaadiniinta ah ee wax ku soo bartay waddanka Malaysia ee halkan inoo sameeyay bridge-kii tacliimeed ee Somaliland iyo Malaysia jaamacadeeda ee waxa weeyna gaadhsiin lahaa waxaanan arkayaa inay tahay arrintaasi tallaabo horumar leh oo yushkaru calayhim aan uga mahadnaqayna ka xukuumad ahaan QETC oo halkan dadkii markaa iyagoo ugu sheega qofku muxuu ku fiicnaan karaa jaamacadii Malaysia ay ka yihiin teebul ku hagaagaya marka runtii Dr. Cabdillaahi iyo Injineer Xamseba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaayo waxay buuxiyeen gaar aad iyo aad meesha u yaalay oo dhib badan ardayda ku hayay marka iyagu aad bay ugu mahadsan yihiin runtii shaqada ay isku xilqaameen shaqo maaha ay faa'iido badan ka helaan laakiin waa shaqo ay isku xilqaameen maxayna waxay soo arkeen wixii na soo taabtay oo practical ahaa maantana runtii lix bilood ka hor walaalkay baan Malaysia u diray oo jaamacadda UTM baan u diray iyagaan dhexmariyay runtii wax waqti kama lumin QETC runtii soo bandhigtay wax inagu cusub una baahan runtii in aad looga faa'iideysto waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantiin soo dhawaada Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV Hargeysa